tirada qoomuludka inta maxkamad la geeyay waa 12 inta baaris lagu wadaa waa 6 waa 16 inta garsugayaashi waa 8 tirada lagu xukumay waa 4 qof oo misdii sanado loo xukumay umuman inta markan dhaafo waxaan u gudbaynaa talabixinta guddida waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran ugu horeyn waxaan soo jeedinaynaa waxaanu halkan aynu ku urinta in la uriyo xeerarka kala ah abuurista xeerka la dagaalanka falalka anshaxumada ah sida liwaadka kufsiga iyo wixii la mid ah xeerkaas oo hadda aanu ka wada shaqeyno wasaaradda diinta iyo qafta oo markii hore ahayd inaan halkan aynu ka sameyno iyaguna ay dabeytana naga dalbadeen inaan kalfadhiga dambe si aynu u keenno aan ka wada shaqeyno xeer isku dhafanno maca culimadu qayb ka tahay inaanu ka soo saarno golahan aanu horkeenu doono kalfadhiga kan ka xiga ee COVID-19aad insha Allah bismillaahi kariim marka xeerkaasi waa xeer imika gacanta prosesska ku jira waana xeerka loogu baahi badan yahay in xeerka wax laga soo saaro.